waxay ahayd munaasabadda ay soo qaban qaabiyeen ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada oo isugu jiray arday, ganacsato, bulshada jaaliyadda, iyo xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana munaasabaddan ay ahayd mid ay waxqabadkooda 4 sano ee lasoo dhaafay ku soo bandhigayeen madaxda ururka Somali Youth Movement Organization, iyadoona dhammaan bulshadii iyo madaxdii munaasabaddan ka soo qayb gashay ay waxqabadkooda ku tuseen hab barojector ah oo dhammaan soo koobaysay waxqabadkooda 4 sano ee lasoo dhaafay. Ugu horeyn waxaa munaasabaddan ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug iyo gudoomiye ku xigeenka Kasmaal Forum. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhibaato baahsan baa hayso oo abaar iyo dhanka dhaqaalaha iyo noocyo kala duwan dhibaatada haysato. Marka dhalinyarada dhaqaaqa ay ka shaqeynayaan, ma dhalinyarada gacan qaban doonaan? Ma siyaasadii u fudeyn doonaan inay galaan? Waanu arki doonaa insha Allah qorshaha markay soo bandhigaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego dhalinyarada Soomaaliyeed keliya cid ka faa'iideysato ayaga ayay u adeegayaan. Waxaan aragtaa marar badan in dhalinyarada lagu faa'iideysanayo inay isqirxiyaan, inay dhibaato keystaan. Waxaan isleeyahay wacyigelinta nimanka yaryarka ah ayaa ku batay in ay ka faa'iideystaan dhalinyarada. Haddii dhanka dowladda la heli lahaa in ayagana ka faa'iideystaan oo ay dhalinyarada wacyigelin u sameeyaan, dowladdu kuma yaro tiyaatarka qaranka furan, stadium Muqdisho furan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo, maadaama la yar waqtiga hal dhowro, inaan marka hore u mahadceliyo gudoomiyaha xafladdan nagu casuumay, Somali Youth Movement Association, Cabdikaafi Maxamed Cismaan, gudoomiyaha isagana ardayda jaaliyadda ka jooga Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Dihan Mr. Liban, iyo gudoomiyaasha kale, xildhibaankeena xildhibaanka da'da yar. Runtii waxaan umaleynaa xildhibaan keliya magaca Kampala intaa maqlay East Africa ka soo baxa waa Ethiopia xildhibaan ma ka iman jirin, Kenya ma ka iman jirin, xildhibaanka keliya leenahawa. Marka xafladda way ismaajangaraynaysaa dhalinyaro, maadaama xafladdii tahay, haddana xildhibaan dhalinyaro uu nala joogo. Runtii xildhibaan aada waxa waaye u mustaqbal fiican. Geesta kale waxaa madashan ka hadlay gudoomiyaha ururkan oo xarumo ku leh 11 waddan, Cabdikaafi Maxamed Cismaan, waxaana uu sheegay in aasaaska dhalinyaradan ay udubdhexaad u yihiin kulminta dhalinyarada. Somali Youth Movement Organization waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkii dibadda joogto. Markii aan aragnay shaqooyinka hooseeyo ama heerka aan ka taaganahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaan waxaan sameynay madal lagu kulminayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqotoba. Alxamdulillaah, waa noo suurto gashay. Waxaa ujeedinba 4 sano wixii la soo qabtay, weliba intaas ma ahan wixii aan wada qabanay, waa qaybta ugu muhiimsaneed waxaan soo qaadanay. Haddii aan dhihi lahayn wixii aan qabanay, waxay noqon lahayd caawa dhan inaan daawano. Barnaamijyo badan oo xiiso badan ayaan sameynay, waqtiyo badan aan kusoo shaqaynay, waxaan haddana diyaar u nahanay inaan ku shaqayno duruufta adag ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay marayaan inaan ku shaqayno. Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada 11-aad ee baarlamaanka oo munaasabaddan lagu casuumay maadaama ay isugu imaanayeen dhalinyaro fara badan, ayaa munaasabaddan ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Aaday u mahadsan yihiin dhalinyarada quruxda badan ee isku tashatay ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdikaafi. Documentary yaraan daawanay wuxuu ahaa wax aad u qurux badan. 4 sano ay hadda jirtay, walow aan dhihi karno 4 sano aysan wada shaqaynin, 2 sano iyo wax la jiro ay ahayd pandemiga ama xayiraadda COVID-19 ay ku jireen. Waxaan dareemi karnaa markii la kala jaro waqtigii yar ay hayeen iyo waxa ay qabteen, waxaan rajaynaynaa insha Allah hadday helaan waqtiyo kaloo badan iyo garab istaag badan, intaas in ka badan inay qaban doonaan. Gudoomiye Cabdikaafi iyo kooxdiisaba barnaamijkan quruxda badan ama organizationskan caawa aan documentarygan halka ka daawanay, waxaan dhihi karnaa wax aad mataqaanaa u baahan in loo garab istaago ama la dhiirageliyo waaye. Aniga ka Maxamed Barre ahaan, xildhibaan dhalinyar ahaan, waxaan diyaar idin lahaa insha Allah laga bilaa caawa moolays inaan ku soo biiro.
عبد الحكيم حسن أحمد عبد الحكيم دعيسني راد يهي تلفشن كشبه اللي كان بلا شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس xirmada cusub ee 28% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha